حفظ قرآن كولا شيء ذهقاك سن سي أظهر مركة وقارتو قب هقاك سن تقوى ذوناها أهاتو لجركا قا حميقا قناها سريو قب هول سن أستر جركا قا هنوق مدهل. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمام ولا لها قيارتي أصحابتا نجعل لها يجنى الكيغان واني وعي قلنك حرم ولا لها السودة وهذا دمام ولا لها يقول سبنا السودة ويني وحيد لها السودة وهذا قام كورنك السودة وهذا أخيار أصحابي ما تحرم إن شاء الله إنا نكهد له سدح فيديو وإيجابي أما إرادة سدح صورة أنا كل إيجابي شخصيا عربا إن شاء الله إنا وحكا له هرت أبو هرين waxaan isweydiyaa inta horta ka hadlin xijaabka sharciiga ah ee gabadha muslimada lagu waajibiyay muxuu yahay ma horta ma cibaada mise waa caado horta xijaabku waxaan ognahay inuu yahay wax cibaada gabadha walba muslimada ahna ilaahay uu ku adoonsaday inay xijaabato sax taas waxaan rajaynaa dhamaanteen inaan wada fahamsanahay sida salaadu waajib ay u tahay xijaabku inuu waajib u yahay aayadda salaadda quraanka ku taala waajib yeeshay maxay heetoole ee aayad xijaabku waajib yeeshayna quraanka ay ku taalaa marka sidaa daraaddeed labadaba maadaama kutubka saxiixa ay kutubada islaamka ugu saxiixsan ay ku yaalaan minis waxay ka dhigan tahay labaduba waa waajib gabar walbo muslimada oo qaangaarana waajib ku yahay taa waa isla garanay marka xijaabka haddii uu yahay mid waajib ah sharci ah inaa xijaabanana looga baahan yahay haddaba aniga haddii aad tahay gabar muslimad ah oo aadan xijaabneyn timuu kuu qaawan yihiin su-aal la gabar waxyaabihi arkay ka mid taha mogtaa gabar soomaaliyeed oo aan xijaabneyn oo maaragta surkeedu qaawan yahay timaheedu qaawan yihiin su-aal la weydiiyay waxaa la yiri ka waran baa la yiri waxaa laidinku eedeynayaa inaad diintiinii bedesheen markaas waxay tiri maya subxaanallah diinteenna ma bedelin dhaqankeenna ma bedelin dhammaantood waa haysanaa cajiib arrintaas waxay la noqotay waxay tahay arrin qariib e oo la yaab leh sababta maxay tahay ani waxaa gabadhaas waxay tiri ani waa haysanaa diinteenna waayahay diinta aad haysatid bal maxay tahay xijaabka sharciga ahaa ee asturka ilaahay kuusoo dejiya ka tagtay ani hadda gabadhaas ma rabo inaan dhaho waa gaalo man rabo inaan qof islaama aan gaalaysiiyo subxaanallah laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay haddii aad tahay gabar muslimad ah waa in qasab waa in lagaa helaa shacaayirta islaamka haddii shacaayirta islaamka lagaa arki waayo aniga waxa qalbigaa ku jiro ama gebi ahaanba dadku waxa qalbigaa ku jiro waxba ka garan mayaan dadku waxay kugu qiimeynayaan waxay tahay adigiyo gabadhaas aan diinta islaamkiisina waxa laydku kala saari karaa waxay tahay in shacaayirta islaamka kaa muuqdaan marka uu yar tahay macaa xataa haddaad masar xataa tarxadi xataa haddaa kasoo tagtood soo dhigatay xijaabkii kale mar horaaba isaga waxaan isleeyahay ilaa man raxima rabbii maahan inta kale waaba laga tagabo tarxadu isku soo koobin xijaabkii dhamaa haddana tarxadi haddii aad kasoo tagtay iyadana soo taagantahay waxaan ahay gabar muslimada diinteed muslimad maahane micne diinteedi ma aanan bedelin waxaa nagula eedeynaya waxba kama jiraan waxay la tahay hadalkaasi iska daa dad waaweyn oo qaangaarahe ciyaaladu xataa macaynaysa rubiisan baa rajeynayaa taas waa horta midda koowaad oo aan ka yaabay gabar muslimada aan xijaabneyn macaa surkeedu qaawan yahay timeedu qaawan yahin haddana leh diinteenna ma bedelin waa haysanaa taas horta waa tan koowaad aga yaabisay tan labaadna waxay tahay iyana aan ka yaabay gabar soomaaliyeed sidoo kale muslimad ah iyadana sidoo kale qurbahay ku nooshaa taasna laftirkeeda qurbahay joogtaa laakiin waddanka iga timid tanna waxaa iyana sawiray leedahay oo ayad xijaabneyn ayaa meel lasoo dhigay lama yaabana ina iyada xijaabka ka tagto waayo dad gabdho fara badan ayaa xijaabkii ka tegay laakiin waxaan la yaabanaya waxay tahay haddii qofkaasiti aan xijaabneyn aan asturneyn haddii aad kelmad tiraahda haddii afka lagu goosanayo iyaduna soo amar maahan xaqi haddii aadan ma aragtaa sheegi karin ama soo bandhigi karin taasa iyadana amar weyn ila noqotay iyo wax la yaab leh gabadhaas ayaanu xijaab maysan qabin meel baa lasoo dhigay nin odayaa wuxuu yiri walaal lagu yiri intii lagu hambalayay nin ka horta wuxuu yiri bal xijaabka asturka ilaali gabar soomaaliyeed oo muslimada hataa waxba uma dhibin waxaan la yaabanaa waxay tahay gabar kale soomaaliyeed soo booday waxay tiri soomaalidan la yaabanaa ay tiri waxa laga hadlayay iyo waxay ka hadlayaan maba islaamba marka waxaan isweydiiyey waxay tahay waxa ka muhiimsan in laga hadlo xijaabka sharciga ama qofka aakhiradiisa lagala hadlo waxa ka muhiimsan maxay tahay isweydiiyey taasna waxay tahay tan labaad oo iyana iga yaabisay tan saddexaad oo iyana aan aada uga yaabo waxay tahay caruurta yararka ee qurbaha ku koro caruurta marka ugu yarnaa haddii aan waddanka geen weynay ama waddamadeenii aan kasoo cararnay meelaha aan la nimaadno waxaa qasab nagu yeelmeen inaan daba joogno qudwooyinkii tallaabooyinkii qaadayna inaan la socono waxyaabaha qaarna inaan ubadkeenna
كوعي جلد مكوان إن إني سندينتي أنا سلي رات كل هني نوشر نوح أركي عرور يرير قبل ده وحجابي ما شاء الله تبارك الرحمن يعني قماركي كروي قبان فلله الحمد إلهي وكم هذا سن لكن وحن ليا بوحي تاي سنت كلاس مال ده ما قال إن كان عط إيه مارك تا جرك دير له إيه مريها قد جدودن قبيه قالوا أنت بعضن محيه تولي حل يدا كريسمس كأي ميرا صور دقان أي قبل هيركا صور كل الجيران لبدأ لنا عينك تاعين gabdhaha sirkaa ee teenagerkan iyagana waan la yaabay sawirkooda markaan arkay iyo ma aragtaa ninka nooca ah ee sawirka kula jira maxaa is dhahay markaa waalidiinta dhalay iyo dayacintee leegay gabdhahaasi dayaceen waa su'aal is weydiin leh ilmaha yarka markaa qurbaha keenay qurbaan rabno inaan ku barbaarino mas'uuliyad kasii adagaana saaran dadkii dalkii joogay maxay dadkii joogay waxaa la dhahaa bulshadaaba la barbaarinaysa laakiin adag yaa kula barbaarinaya kula barbaarinaysa malaha marka waxaa la rabaa in dhahaagu inay ma aragta aad u furnaadaan iyadoo aan ognahay in siban fitan la joogo ilmuhu aysan waalidka wax badan ka dhigaysanin laakiin haddana mas-uuliyad adag aana saarnaa ilmaheena yaraanta kusoo bilowno inay waxaas xaaraan yihiin annaga noo banaaneen annaga dibbeel degin sawirana la garna iska daaya macaynan ka ag dhowaan aysan noo banaaneen waxaasoo dhan waa in ilmaha laga dhaadhiya laakiin waxaa nasiib darre ah in la arko waalid Soomaaliyeed oo anigu aan hadda ka hor macaashir ka dhigistay Mareykanka naga dhacda umaleynaya iyagii ilmiya xafladaha noocaas u kaxeynayo oo ma aragtaa u sheegayo oo ma aragtaa u arkaba inay tahay wax iska normali ah ma aqoon darri iyo jahliya u geynayo ma aragtaa khajilaad laga khajilay in ma aragtaa gaalada lagu dhahan waxaan u dabaal degna ma keenayso anigu waa fahmi kari waa laakiin waxaan idin leeyahay aan taxadarno ilaa ubadkaana la ilaaliyo laakiin mas-uuliyad adagaana saaran ubadka mas-uuliyad adagaana ka saaran insha Allah taas maxaa waay waa tii saddexaad oo iyadana aad iga yaabisay marka khiyaar ee asxaabey meeshan waxaan fariin rabaa inaan uga diro ugu dambeyntii gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ee xijaabku sharci iyo waajibku ugu yahay marka ugu yartiin xijaabku waa takhfiifiseen oo waxa weeyaan marada xijaabka sharciiga aanu la yaqaanin Soomaalidana astaantan oo heed mar hore ka tagteen laakiin haddana waxaan idin leeyahay bal tan yar iyo tarxadan asurka aan ku duubana intaas kaliya aan ilaalin hadii tiina aan ka tagnay waxaa waay eedan mushkilad weyn ka dhalan karto waxaas la sii yaab leh adiga haddaad tiraad ana muslimna ahay qasab waxa ayna muslimka shacaairtiisu ay ka muuqato waa inaad ka qajishid ma ahan waxa aad aaminsan tahay waa sheeganaysaa sacabku waa ka sheeganaysaa laakiin haddana ha laga arko oo ha ka muuqato oo jirkaaga ha ka muuqato taasna waa farinta aan faray gabdhaha Soomaaliyeed waalidiinta aniga aan ka mid ahayn waxaan idin leeyahay mas-uuliyad adagaana saaran aan ku celcelinaya mar labaad mar saddexaad mas-uuliyad adagaana saaran mas-uuliyaddaas aan ilaalin ilmiheena cidda la socdaan waxyaabaha ay sameynayaan maxay doore sawirada ay geliyaan waxyaabaha ay public soo dhigayaan wax walba inaan la socono mas-uuliyadda naga saaran ilmaha intaan taleefanka farta ka saarin inaan dhahno maan fadhi shiru fil ardi waxa rabtiin sameeyataas macquul maahan aakhirna ilaahay wuu weydiinayaa adduunkan waxaa ubadka waxaa loo dhalaa in lagu dheefsado haddii aad ma aragtaa titin awoodinada waxay la tahay timir guran miisidood ay waa adigana wareer baad la kulmaysaa marka insha Allah ilaahay ubadkaanu hagaajiyo inta ahaysanna ilaahay awlaad saalixiin oo wanaagsan oo barakeysan oo baarayaal ha siiyo taasi waa farinta labaad aan farayo waalidiinta oo aniga baan ka mid ah insha Allah akhyaar asxaabeen waa rajeyna fiidiyooga inaad ka hesheen insha Allah idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadina sida qurux badan ila socotaan fiidiyoogan fiidiyo waxay intaan ku kulmayna waxaa idinka tagayaa waxa ta salaanta salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu حفظ قرآنك ولا شيء ذهقك سن سي أظهر مرك أقارتو قبهقك سن تقوى ذوناها أهاتو لك